wafdi sare oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo ka kooban 12 xubnood ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah golihiisa. Kulankan oo qaatay muddo saacado ka bacdi waxaa ka soo baxay qodobadan: in dalka Imaaraadka Carabtu ay ka xun yihiin hadalkii la turjumaad xumeeyey ee wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaana ay ka soo saari doonaan qoraal rasmi ah; in dalka Imaaraadka Carabtu ay Soomaaliland ka caawin doonaan adkeynta amniga iyagoo taageeraya ciidamada kala duwan ee qaranka, isla markaana u fidin doona tababaro iyo qalabayn; in dalka Imaaraadka Carabtu ay ogolaadeen iibsiga xoolaha Soomaaliland, isla markaana si toosa loogu dhoofin doono; in dalka Imaaraadka Carabtu iyagoo horumarinaya adeega aasaasiga ee bulshada ay Soomaaliland ka hirgelin doonaan dhakhtarka sifeynta kelyaha; in waddanka Imaaraadka Carabtu ay khuburo ku caawin doonaan koruqaadka tababarada shaqaalaha Soomaaliland si loo horumariyo xirfadooda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyay imaantika ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana wuxuu uga mahadnaqay sida fiican ay u fuliyeen qaybihii u horreeyay ee dalabaadkii safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isla markaana ay uga soo jawaabeen qaybtii ugu horreysay waqtigan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu soo dhaweeyay qodobadan wax ku oolka. Wuxuu si gaar ah uga mahadnaqay dalka Imaaraadka Carabta ogolaanshaha ay ogolaadeen baasaboorka Soomaaliland ee dalkugalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland wuxuu xaqiijiyay waftigan in xukuumadda uu galwadeenka ka yahay ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka labada dal, isla markaana horumarka ka dhexeeya iyo iskaashiga labada waddan ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland uu xilligan yahay mid midho dhala.